waa qiiq iyo uuro ku shareertay cirka kadib markii ay wadada dheer ee wadnaha ay ku gubeen taageero banaanbaxayaal ka caraysan dil uu ugu geystay askari ka tirsan ciidamada booliiska isgooska Holwadaag wiil iyo abtigii wada saarnaa bajaaj. banaanbaxayaasha ayaa jabigooda waxa uu ahaa sida tan. askarigii goobta dilka ka geystay ayaa isaga baxsaday waxaana intaa kadib goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya kuwaas oo rasaas khasaare kala geysatay ku kala ceeriyay dadkii banaanbaxayay waxaana rasaastaas ku geeriyooday 2 qof oo shacab ah. qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo isugu jira shacab iyo darawalada kaxeeya mootooyinka bajaajka ayaa iiga waramay sida ay wax u dhaceen. aniga hooyo Soomaaliyeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dhagoola aniga guriga jooga wax walba ma bajaaj la dilay shacab la dilay qaraxa dhacay dhibaato dhacay jid baaxir qabri miyo salahan ma dhimanayo miya aakhir ma lahan miya dhagool miya saqiir miya sariir saar maxaa ka qaldan waxaan u sheegayaa madaxda Soomaaliyeed inuu wax ka qabto tilaabo gobolka Banaadir injineer Yariso asaa ballan qaaday bajaaj dambe in la dilin dhibaato dambe in loo geysan tilaabo maalin walba waxaan u sheegaynaa maanta laga bilaabo meedka meeshaas yaal qiirada nagu qaaday taayirada aan gubnay ganacsiga hormuudna ay bajaajaha dala dhaawacday waxaan ka codsanayaa dawladda tan ka qaad inaan xarunta madaxtooyada u imaanayna si degdeg ah ka jawaabin. shacabka magaalada Muqdisho waxaan u dhibanahay oo u gumacsanahay dhibaatooyin ay nagu hayaan ciidamada dawladda waxa way ciidamada dawladda bilaa nidaam waaye qofka bini'aadankana ma qiimeeyaan boo sidooda baxbada bis ay kala hadlaan marka dawladda meeshaan joogto waxaan ka codsanaynaa haddaysan waxba ka qaban karin waa inayna dhaaftaa annagaas ka qabanayno. waxaan u sheegayaa dawladda fashilka ah oo shacabka u soo jeesatay dhiigooda inay cunaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay cunaan waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan waddanka ma hayn karaan iscasila wajigii shalay idinku dooranay waa idinka weyne Yariso waxaan u sheegaynaa wadooyinka uu xiray haddii degdeg tilaabo ah degdeg oo jasta uga jawaabi waay ina xafiiskiisu u tahay sida u jeedaan dadku weynihii ayaa hadda dibadbax sameynaya ciidamadii goobtan wax ku dilana way isaga tageen oo way carareen shacabkii ayaa hadda haatan banaanbax halkan ku sameynaya dhacdadan ma ahan markii ugu horeysay dhowr jeer ayaa halkan waxa lagu dilay bajaajlayaal iyo sidoo kale dad shacab ah wayna soo noqotay maxamed yaxya jiinow mustaqbal media muqdisho.